way hay war degdeg aan idin hayaa war degdeg oo xaqiiqah ayaa idin hayaa waxa soo hadlay farmaajo bardweyne joogo iyo ra'iisul wasaare xasan cali ayaa soo hadlay waxay la soo hadleen abdulla muudey iyo mahad waxay yiraahdeen go'ahayda haysataa lafta gareen xildhibaanadiisa noo weydii ha naga iibsado ha nooga bedesho lacag dhan 1 milyan oo dollar iyo wasiirka gaashaandhigga mahad cawad iyo muudey dalaalnimadoodii oo shaqadoodii qabsadeen lafta gareen ay u tageen waxay ku yidhaahdeen waxaan ku haynaa 1 milyan oo dollar iyo wasiirka gaashaandhigga iilka saas u dhacay lafta gareen ma taqaanaa sidaas u talaasulay laakiin wuxuu leeyahay haddana waxaan siiyey codkaygii ibraahim yarow laakiin dhiilka lala galay lafta gareen ee runtaa waxa weeye wasiirka gaashaandhigga iyo 1 milyan inuu ku bedesho codkiisa inuu ka haro doorashada laakiin go'aanka cidda codka la siinayo waxay ku jirtaa gacanta xildhibaanadu kuma jirta gacanta lafta gareen kuma jirta waa ka hartay marka aynu sugno dhiilkaasaa dhacay wasiirka gaashaandhigga iyo 1 milyan oo dollar ayaa lagula heshiyey lafta gareen intaasaa idin soo galay lafta gareen iyo ninka tartamayana beesha 8 isku yihiin amrifle waxay kasoo wajeedaan mataqaanaa odl kasoo wajeedaan waa ree degmada mataqaanaa bardaal yidhaahdo ninkan waa xalin kan kalena waa garmaale marka xildhibaanada u daranta hadday murta doortaan ayaga weyn doona kursigooda haddii ay u codayaan dimuqraadiyadda ibraahim yarowgaas ninkaas hadda wax dhaama lama arkay ay siiyaanna hadda waa sida la rabay marka calaahi xaal laakiin ninka la yidhaahdo cabdicas lafta gareen oo hooyadii maryaxaan reer dalalay tahay waxaa la siiyey 1 milyan oo dollar iyo wasiirka gaashaandhigga daaracas wuxuu leeyahy dabaysha geeda umar waxdana ciyaarsa habiqdaysa jaw